maalmihii ugu dambeeyay waxaa jiray cabasho ka soo yeeraya qaar kamid ah suxufiyiinta ka howlgala gobollada Somaliland iyagoo ka cabanayay shirkii dhowaan ka dhacay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ee lagu dooranayay hoggaanka sare ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solcha. Suxufi Aadan Cabdi Cille oo kamid ah suxufiyiinta ka howlgala Somaliland gaar ahaan gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaanu maanta kula kulanay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland, isagoo sheegay inuu dacwad u gudbiyey golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale xeerarinta guud ee qaranka. Suxufi Aadan Cabdi Cille dacwadda uu ka gudbiyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solcha ayaa ahayd shirkii ka dhacay dhowaan Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa lagu dooranayay xubnaha sarsare ee hoggaami doona saddexda sano ee soo socda ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solcha. Suxufi Aadan Cabdi Cille oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa dacay ambassador oo la yidhi waxa lagu doortay Ruto arrintaas oo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland ba ceeb ku ah. Waa markii ugu horreysay la yidhaahdo muxuu ahaa guddoomiyaha ciidamada tartamaso waxa wanaagsanayd sidii doorashadii Puntland ka dhacday ee transparentka ahayd ee afarta TV live-ka uga socotay ee afarta wareeg la isla gaaray sideedii barkii habeenimo la kala bediyay in loo tartamo bay ahayd oo arrintu ay caddaato laakiin may dhicin. Tana intii baa gacanta taagtaagtay iyagoo wariyay laga dhigay waanu dooranay leh taasina wax dhacaya maaha. Golaha baarlamaanka waxaan u imay guddida joogtada ah ayaan u keenay muxuu ahaa dacwad si arrintii shirkaasi xaaraanta ahaa looga noqdo oo loogu noqdo xukuumadda Soomaaliland oo aan u bayaaminaynaa mar kale in ay dhagaha u furto oo ay dhagaysato lixda gobol ee Soomaaliland ee ka cabanaya doorashadaasi oo ay dhagaha u furto iyadoo ciyaalkii raatibaha laga xiirayay dhagaysatay ay saxaafaddii weynay dhagaysan weyday xukuumadda Soomaaliland. Taasi ceeb ku tahay bilay aad buu hadlay boorama hadashay ceergaba hadashay waxa hadashay burco saaxil baa hadashay Hargeysaanu ka hadlay madaxweynaha iyo xukuumadda Soomaaliland waxaan u soo gudbay inuu shirkaasi xaaraan ahaa la go-aan togaaliyeeyey dad aan maxay ahayday la dooran layidhi waa la doortay sidiina lagu sameeyey. Waxaan leenahay doorashada xaaraanta halkaa ka dhacday dowladdu ma xaaraanimada la geliyo haddoo iyada farta dhexda ka qaninin doonta. Xeeraalinta rasali dacwad baan uu gudbinay arrintan sharciyan baan usoo qabananaa Ruto inaanu sharciyan u ahayn Solcha. Deetana qoraal baan uu geynay beesha caalamka ee hay-adaha taageera maxay ahayd saxaafadda Soomaaliland. Waxaan leenahay shirka ka dhacay Hargeysa ma ahayn shir loo dhan yahay shir saxaafadeedna ma ahayn shir aftuuban buu ahaa. Waxaanu leenahay lacagtiinu haddii ay saxaafadda Soomaaliland isku dirto idinka ayaa ceebteeda dibadda u qaadan doona. Mahadnaqaya wariyayaashii ka hadlay gobollada ee muxuu ahaayeen shirkaasi xaaraanta ah sheegay inaanu shir ahayn inaanu muxuu ahaayee ahayn shir cid lagu doortay inuu ahaa shir gacan ku rimisa inuu ahaa shir Soomaaliland ceebeeyey xoog baa laygu doortay maxaba laygu doortay guddoomiyaha lama tartami karayo waxaase meele kama soconayaan saxaafaddii Soomaaliland ka hadisa baan mahadnaqu samaynayaa TV-yadii baahiye baan mahadnaqu samaynayaa cadaaladday baahiyeen kaan ka mid ahay iyo kaan kag iyo kaan ku socda iyo kaan ka imiba intuba way baahiyeen. Waxaan u sheegayaa aan ugu dambeyn ku soo xidhaya waan xukuumadda Soomaaliland doorasho xalaal ay ku timid doorasho xaaraan ayaan ansixin. Mise Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.